jira 17 sano 16 sano oo Maraykanka jooga ايه واشنطن ayaa عادي. ayaa waxaa la sheekaystay ina South Africa jooga. واقرت صاحبتي markaa South Africa wiil jooga guursaday, deedna halkaasay tagtay. halkaa markay tagtay ay inanka iskaaya soo bartay, inankii waa sheekaysanay inanku صاحبكيد كبرتي ميا مركا wiil ay ninkeeda is yaqaaneen bay bartay. oo markay iyadu Maraykan ka tagtay South Africa u guur doonatay ayaa waxaa la yidhi waxaana bartaa saaxiibadaa nabar. أي deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso oo aan inankii sheekaysana inanku waa inan hadal macaan taleefonkaasun baa dhegta ku haya. sagaashankaba hadalba hadalku ka macaan yahay, hadalba hadalku ka qabow yahay, hadalba hadalbu ka wanaagsan yahay. aftahanimada sheeka badnida waxaan ku uri sikinkan jiifo xitaa hadalkiisan ku qarwayaa ku riyoonaya. هو شارف خان هاي inankii markaan muddo sanada wada socono ayaan hooyo buyiroon kusoo doonaya. okay, hooyaday baan jiray markaa anaga aabahayo uu dhintay, anagoo yareer baan Maraykanka soo galnay, hooyaday iyo walaalahay baan nahay. هاي iyo inaan abtigay ahoo hooyaday la inadeer isnala jooga inteedaasaan nahay. deedna waxaa dhacday hooyaday waxay igu tiri hooyo wiil nin aanad aqoon oo social media aad ka baratay oo inaan isgaranay oo meeluu ka soo jeedo iyo meeluu galo iyo wuxuu qabto iyo wuxuu yahay dhaqankiisa iyo dabeecadiisa midna aanad garanayn iska dah. هاي هاكو waxaan دمبي ku ihi may hooyo waan rabaa واقرت anigu ku jeclahay bay tiri inantaydii baata. walaalkay baa markaa markii hore intaan hooyay igu odhan walaalkay baa wuxuu yiri ninkan aanad aqoon ee aad miidiyaha kala hadashay iska dah. هاي deetana hooyadayna waxay igu tiri sidaa walaalkaa kugu يري ayaan kugu raacsanahay واقرت aan ku حافظي raacsanahay ha ninkan aanad aqoon ee meelu ka yimi aqoon ee miidiyaha iska barateen oo iska dah. may baan ku ihi ninka waan raba waan jeclaantiiba biyaha aan cabaya aban isaga ka dhexarkaya xaggaan u daaya waaba noloshaydii. هاي hooyada waxay ku tiri inantaydii baa tan ku jeclahayo haddaad sidaa garatay adigu kuu diidi maayo waayo hoowaa la isiiyey ninkii waa lay meheriyey. واقرت ninkii maalintiisa laygu meheriyey buu wuxuu bilaabay inuu wejiga bedelo. inankii sheekada badnaa ma jiro, inankii وانت hadalka macnaa ما jiro, اوكي يعني inankii هم ninkii فيهم كاستا يا ما صفر سي انت انو ايش بدلي مي waa markii saaba meherku u dhacay. عليكم السلام حسين ولا soo dhawo. waaba markuu saaba u dhacay ba meherku هاي inankiiba hadalkii ma jiro, waqtiyadu ila soo hadli jiray ma جرت noloshii ما jirto, quruxdii ما jirto, hadalkii macana hadalladan wixiisi jiray wixii waxaa ka inankii dib u sii guranaya. هاي inanka maaha ku dhaa walaa maxaa kugu dhacay waxba. markuu ila soo hadlo wuxuu leeyahay iska waran ma fiican tahay waxaa samaysaa soo diyaar garow inaad soo ambabaxdo baasaboorka xarayso. baasaboorkii ma xaraysatay? may waan xaraynayaa walaal. waay hoo iga dhiga waqtigiisu ila soo hadlaya baasaboorkii unbuu igala hadlaya. baasaboorkii ma xaraysay? xilli maad soo baxaysa, xilli maad imanaysaa. nolol kale iyo farxaddii iyo sheekadii iyo qalbigayga qaadatay wixiiba ma jirto. filimaanta مسلسل كو دنبا استاذي هي ha inankii markaan arkay maalin kasta uu sii fogaanayo, maalin kasta uu dib u sii socdo, maalin kasta oo aan arkay inuu ujeedadiisuun ay tahay baasaboorka inaan xereeyoon baxo uun keliyata hadalka hadafkiisuba واقرت ayaan waan fadhiistay waan fikiray. waxaan isiri inankani wuxuu doonayaa inuu kugu soo dhaafo inuu Maraykan kugu yimaado. iminka qalbigaagi waad siisay, haddii uu beri halkan kugu yimaadana iminkaanuba kula hadlayna bartaasuuba kaaga dhaqaaqay arkiba maysid. واقرت markaa go'aan adag baan qaatay, go'aan culus baan qaatay. go'aankan qaatay wuxuu ahaa thank you walaalo. go'aankii aan qaatay wuxuu qaataa roya thank you best one. هاي go'aankii aan qaatay markaa wuxuu ahaa inaan iska furo, واقرت inaan iska furo, inaan warqadayda ka قاتو. هاي thank you aad baad u mahadsantahay aad baa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badaneed shaashadda noogu noo kulan sharaxday. mahadsan ilaahay ilaahay diyaaradaha aadna dhex gelgelisay ha ku dhex gelgeliyaad kana allah ku sii
diyaaradda dhex gashay waa habaare. Anigaba waxay iga geliyeen diyaaradda halka wejiga, waa iska caadisnaa dhex gash. ayay bal rabtaan baan ku jirnaa afka suugaanta bar. Dee af Soomaaligu ilen talaagadaba caanaha waa la geliyaa, xaggaadu kacdeyadu gelen doobaad ahayd. Bismillaahi raxmaani raxiim. Meelaan ugu haybadna geysahay. Haba dhex gashee dhegeyso, meelay ka gashaa hadday helayso i dhegeyso. Deetana hooyaday baan u tegay, waxaan kuuhi hooyo ninka shalaana idin keesaday adigoo ileh ma rabo ninka nagada. Hooyana markaa salaad kastay tukato waxay tiraahdaa, ilaahu ninkaasi hadduu gabadheyda khayr u ahayn, ilaahu qalbigeeda ka madoobe, ilaahu hadaanu khayr u ahayn. Taasi salaad bay u taaganta hooyo, ilaahu gabadheeda ninkaasi hadaanu khayr ahayn. Maanti dhamaatay waxaan kuuhi hooyo dhegeyso, ninkii aniga shalay idiin keesaday maantana go-aan baa qaatay, waxaan rabaa inaan iska furo, layga furo. Alla maasha allah hooyo, ilaahay baa kaa soo celiyay, waan arkay inaad god ku socoto, ilaahay kaa soo celiyay baa mahadle. Ninkii baa lala hadlay, warqadii baa layga qaaday. go-aankan adag aan qaate ya warqada kumuu dhegin horu u bixiyay soo ma maya waa lala hadlay, khasab baa lagaga qaaday. Waa garta go-aankan adag haq aan qaate, go-aankan adag aan qaate, laakiin waan jeclahay. Adkaatay oo fogaatay, haye noloshii waxay igu noqotay cidhiidh, noloshii waxay igu noqotay diiqad, noloshii waxay igu noqotay waxaan tabayaa waqtiyadu ila hadli jiray, waxaan tabayaa hadalladiisii macaana, waxaan tabayaa waxyaabo badan oo dee noloshu i baray. Wuxuu ahaa qofkii u horreeyaan la sheekaystay, wuxuu ahaa qofkii u horreeyaan jeclaaday, wuxuu ahaa qofkii u horreeya qalbigayga aan u ballaqay. Waa ku tiim adkaatay, maxaad u malaynaysaan wadan xaalxaadhanayna waad aragtaan, haye deetana waxaa dhacday idinku soo sheega, ma fariintiiba mise xagga dambe ka xumaan doonta? sida caadiga USA baynu waa sambacadii, haye nabad. Deetana waxaa dhacday halkaan markay marayso, inankii hooyaday inaadeer kale ahaa, hooyaday inaadeerkeed ruma ee abtigay ahaa ayay hooyaday la hadashay. Waxaa ku tiri dhegeyso, gabadhan waa timaan dhowed nin guursatay, ninkii way kala tageen, kulley jawi bay hadda ku jirtaa. Waxaan doonayaa gabadha inaan ku siiyo. Waa garta wuxuu ku yiri waa yahay, maxaan ku diidayaa, waan rabaa gabadha. Marka maaf ku joogaa isna maya Maraykan buu joogaa, oo annagaaba haysanayo, annagaaba soo kaxaysanayo, annagaaba korsanayo. Dee hooyaday inaadeerka tirmo isagoo yarba hooyadii aabihii dhinteeno, hooyaday baaba soo korisay. Waa yahay buu yiri, maxaan ku diidayaa aan aanraba. Hooyo ay timi waxay gu tiri, hooyo waan kuu ducaynayaa abtigaa hebed inaadeerkay ayaan doonayaa inaan ku siiyo. Waan garta hooyo, ma abtigaygaan soo wada nooleyn, mukaan soo wada ceeshnay, maay maya bay gu tiri, nin ka fiican maanta oo aan kugu aamini lahaa ma jiro. Abtigaa weeye, waa abti xabiibi ablaamhaye, abti xabiibi waa bilaabmay, abtigaagaasaan ku siinayaa, abtigaagaasaan ku guursanaya. Waa gar wax yar dhowr sano iga weyahay, wuxuu iga weyahay 5 sano 6 sano. Waa sleegtiina haye ha waa yahay baan ku wiri, waa lay meheriyey, waa mar heerkii kadib guri waan soo hagaajisanay. Inamadayada markaa aad bay maadaama ay lasoo koreen oo dhalinyaro la ahaayeen oo si sharaf leh la isoo gelbiyo, inamadayada xitaa isaga malxiisiya u ahaa oo soo gelbiyey, anigana qaar xaggan iga soo gelbiyey, isagana qaar xaggan kasoo gelbiye. Sidii baan isku aqalgalnay gurigii markaan tagnay. Marka aad qofkan maan la sheekaysan, waqti maan siin, lamaan hadlin, sheeko iyo shukaansi nama soo dhex marin. Nolosheyda hal maalin xitaa dareen uma qaadin, abtigii baan u haysan jiray. Qalbigayga waxaa ku jira inankii hore aan jeclaa muuse. Ha haye markay noloshii bilaabantay markay noloshii bilaabantay ee aan isla aqalgalnay inankii ilmihii koowaadan caloosha ku qaada ayuunbuu wuxuu bilaabay Muxiidiin inuu yiraahdo, adigu waan kaa yaabay horta,
حتى هدي قف كل سلام عليكم في راهدو ستك تكبد عليكم السلام ورنسا أتكاتي وفوقاتي السلام عليكم انتم مشتاق متفادي كلا ما يتيك له مشتاق عليكم السلام ولا سودو كتيك له ما الله تي الله عادي ها ما يتي عادي قاعد معها تي بسم الله قلوعي عليكم وش نوح الحي أعوذ بالله ما ما فريسة أتكاتي هي وحوي راهضة إمنك وامرك دي السلام عليكم تصعطب وليه هدي وديقوا أو كايا كنتو بي شاكينا يابا إلهي ها أمي إيه أديقوا كايا بي هدي أوقف كي راهضة إمنك السلام عليكم ستك تقبض عليكم السلام ورسا قف قف كي راهضة واتسكا ورسا أعوذ أو بالله آيه محاد أركتي محاسا إيه ليه دهي مركا أنا راهضة حلوية وحن قولي إيه هاي أديقوا مركز تديار باتاي قفك مركا غارب بالا ديدا ولا قاعد كيا ولا قام ميرا استالوق ولا قا سوق لا ميت كلا لا سوق لا ولا قو بريا يا مركا أدو مركز تخيردي بعد سكت هاي هاي أحي قفت هذا الريدي ده هاي ما قدرت مركا سان وحن نصم يا عذر تار وحن سمحوك هو فاضي ذات من رواي ريدي قياستي الريدي قياستي مركب فاضموي صقر السلام الريدي عليكم صقر تماذا راتنا يا مسوق ماي السلام عليكم ما يا إسقى إيمانا إسقى في الربا مركو سلام عليكم الدهو إن أنا عبار كأم سو عن هوس إيجون ستيل أتكيسو محد يدق على ها ساسو الربا ده قال بو ربا إنو كاقاتو واقرت تقال برا هاي لا سيد ريدي صقر هاي تاتنا إن واحد علي هلكا سو كبلابي هذا الك وانقرت هذا الك هلكا سو كبلابي ما كلمة كلمة بكلمة دي كحون تهاي محي الدين وهذا بلو بان هاي وأروسك وإن مهي كبعد من مركي بقاعد كلمة بكلمة دي كحون تهاي كلمة بكلمة دي كأدك تهاي مركا أنا أقول كوي هرا ودي قلبي جاي كبي حين وحاس مركو يقول على وحاس رادا وادس فهمي دون تا هاي ومرهم بادس فهمي دون نلوش يا مربي هجاج دون تا ميسلو وانت دايو ميسلو دايو حلقة السلام عليكم تم موسي هرمك عيسى كل واقعة ماي كما تقا كاس ما بقى نان أركين با شيكم ما ويا نو دين عن تلفون كود هذا نم وحتى اسمه عن أركين با هاي اسم ما بقى نان أركين حتى ما يدم دام قلب جاجة هنتي كل خلينا ها نسيب ماي كما تقا ماي واقع وان أركاين نول كلي كتير وان أركاي أبتي حبيبي إنه سلام عليكم تيلي وان أركاي نولش وان أركانو هاي سيدا كلام مركع ترتيب ترتيب وإلا بيا كي هرة واقرت ilmihii koowaad baan umulay ilmihii labaad baan caloosha ku qaaday ilmihii labaad markaan caloosha ku qaaday baan abti xabiibi bash ku noqday muxuyidiino hadda waa bash وكولاعبي heeryadii caasha qaban dul dhigtay هاي هذا albaabku markuu saa uga soo galo ayaan laabta geliya markaasuu dhahaa naanaga maxaad laabta naga gelisaa inanba maanta video saasoo kale ii soo diraysa inanta marka sheekada ii sheekeynaysa waan qosla هاي saa intuu laabta isaga tirtiyo maxaad laabta maxaan hoosta naga kaa soo geliyo orod gurigu intaasuu leegyahay guriga meel ka fadhiiso حلبة حلبة ما تصوريش على شان قفكاagi oo aad jeclayd oo aad laabta soo gashatood ka hortagtay maryaray waxaan xasuustay walaa qofkaagi oo aad jeclayd oo aad ka hortagtood laabta gashatay inuu saa isaga kaa fujiyo ku yiri maxaa anagu kaa dhajiyay orod meelaha naga fadhiiso هاي gurigu intaasuu leegyahay anaga korka naga kaa saaray waxaan salaadna marka aniga excuse sameynaya oo mala u daalay shaqada ku soo daalay هاي wa saasu marka inan baan ugu curtay inan tirad bu saaso qaada marka soo dhaha qurux badanay aba qurux badanay ka هاي weyni ka qurux badan adduun kan ba lagu ma arag masan ku raada wala aniga maxaad ii oran weyd anigu sooniga inanta quruxda badana maxaad ii oran weyd aniga ba nolosheyda intaan kula noolaa weli maalinna kamaan maqlin waad quruux badan tahay qurux ay xitaa aad oo ile قياستي markaasu وحدة raada مركا إنو كو يرادو هو يدادو إيه كي ha هاي markaasu igu raada iminkana ma inantay deer badka ma saartay de anigu هاي inantay deer baan maana inantay deer waa run de way qurux badan tahay markaasan واقع anigu waxaan iska dhaadhiciyay anigu inaanan قرح badnay ayaa iska dhaadhicay muraayadan tagaanay ayaa iska دي هاي ha aniga markaa muraayadan tagaanay eegay markaa muraayad bas eegay atoo ma قرح badnay dimi asxoodiga قرحta badan أتكاتي أو فوقاتي تلو فاضل ما تماي حيري دون تا تيم أتكاتي كويا عكوم تيجي هاي إن أنت هذا ير أتيجا قروح تقول له أذي لأن كهذا عاد على بعض ما سنتها ولا القف كي يجوه رئيس سبسكرايب في thank مصر you ولا على شرف قدر thank you ما حد نوصار أنت سيجارة
markaas intaa muraayada tagaan waxaan leeyahay way maxay u leeyahay muxuu u leeyahay maadan qurux badneyn adigu soodigan adigu inaan waa hooyadeed soo tala dhaho هاي soodigan qurux badan adiguba baan هاي leeyahay. waxa dhacday ilmihii caloosha iigu jiray saan u ooyay saan anigu cuqdad nafsi isugu qaaday saan kelmadba kelmadday ka taxuntay haamaday goynayso uu ii lahaa ayaan ilmihii ku dhalay. وكو ilmihii markaan dhalay ayaan فاضل ilmihii اللي قد لبا أكون تيجي بالله عليك شيكلي إنه قصع من ده سكوير قبين تصيكين إيش هاي ilmihii labaad baan caloosha ku qaaday saddexaad هاي ilmihii saddexaad markaan caloosha ku qaaday oon uurka leeyahay ayaan maalin waxaan waana murannay markaasaan kuli wuxuu dhahaa markaan ku guursanayo waan waalnaa ma هاي aqaano maalintaan ku guursanayo saan ahaa maskaxdaydu may joogin ayuu leeyahay. طيب markaasaan kuli walaal waxaad samaysaa haddii aanad maskaxdaada joogin oo aad neceeb tahay oo aanad irabin oo saad iigu diiqadoonayso maad iska kayfurtid. طيب qolkuu galay muxuudiinow maseej buu ii soo qoray maseejkii baan eegay waa maxay baad u malaynaysaan maseejkaasi. وان كفر وي هي ما حد ما ها تاتي سو قربه هي هبلاية هبل هبل واد iga furan tahay صدق دي مش راعية مش سهل واد iga furan tahay unbuu soo qoray halkii baan fadhiistay say ku dhacday way u kuu furay maxaa sababay maxaad ku samaysay kelmadii keliyata aad ku tiri halkii baan oohin la fadhiistay هاي oo baxay ma aaminin markaa furinka maan aaminin wax wax ما aamini weydaa maan aaminin. قياستي دي سو اديكم باش كون نقضي محاد اهمني سابه هاي uu baxay uu iska baxay xoogaa buu soo warwareegay xaafadaydii lamaan hadlin cidna uma sheegin anigii baa yaaban see هاي buu kuu furay maymay ma dhici karto way dhacda uu ku furay maseejkii baan kolba ku noqonaya halkii baan fadhiya uur baan leeyahay ciyaal yarar baan haystaa. uu noqday wuxuu tegay xaafadaydii buu tegay hooyadii buu tegay wuxuu yiri walaal da hooyadii markaa waa naadirkeed ruma هاي walaal buu ku yiri gabadhii waan isku yar dhacnay marka furitaan baa iga dhacay xal baan rabaa. واقرت hooyo way yaabtay oo maad furteen ha waayo hayo wadaad baa loo tego rajactu buu yiro gurigii buu kusoo noqday walaal ila soo hadlo ila soo hadlo waan khaldamay de hooyana waa la joogayo darqadii waxaan rabaa inaan kasoo noqdo rajactu kulaad waayo walaal soo noqo anigaaba diyaar u ah inuu soo noqdo hal kuma weydiinin oo waa ku soo ceshanaya kuma waran hooyo YouTube ima oran ma mara ma, ha way ii furtay xitaa qofka soo lama weydiiyo xaafadeedu soomay ahayn inanteeda seed si fudud ugu furtay maxaa dhacay maxaa waxbaba lama weydiinba هاي markiiba way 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 wa wixiiba okay wiila soo hadla inaan kugu dee rajacto ku idhaahdo waan khaldamay waaye walaalo waan هاي khaldamay waxa oran xaajigaygi baatay soo dhow اسمعي اوران مركا حافظ حق سرتو كقرون تايب الايجا may واقرت waa laygu celiyo uu soo noqday gurigii buu yimi 2 7 hore buu wa halkan anaa cuntada karinaya aniga samaynaya ha walaashaa sahayeyo 7 3 buu halkiisii kamisa na waxyaa naga dul dhaqaa هاي ilmihiisaan u ooyayay في ما ayaa تكاتب هدلنا. تكاتب لاين إنسان إنك اسمينه صدق هذا دم يو ربع مسأ ويش بدل إياه هاي ilmihiisaan u ooyayay 3 waan dhalay مقصد ilmihii 3 ha ilmihii 3 xaamiladan ahaa markuu i furayay uur وكالة baan lahaa markuu i furay كتبت بقى تي في منو كو لين كوريا ما يتيفينا نوما يعلو كاغا درنا محيدينو ها ولا على تنكيو صفقة شوك صفقة صفقة شو شوك بسنت ولا تنكيو مدحة نو سارن تاي آد بادو وان محسن انت تاي جوابي سب واحد السيجارة نديكم هاد علينا هاي واحد عضي halka markay marayso subscribe-ka ino saar asxaabay inta noo saarisana qalbigaad ku taala. waxa dhacday muxuudiin iyo hadalku ku daaline waxa taa TV-ga waxa dheer anigu gabadhu iyo wiilku waxay isku guursadaan marka laga yimaado de inay lamaane isku yihiin waxay isku guursadaan again and again again and again ta ama inaan ka dalbada ama inaan taa dalbata ilaa labada qof ilaahay baa isku keenay hu iskaga dhigay soomaa سؤالي فاطمة ما حاتري ku celin maayo ilaahay baa hu iskaga dhigay soomaa ها هاي
marka uu isagu u baahan yahay unbuu imanaya. Marka kale qolka luu leeyahay qolkiisu seexanaya. Thank you arusha. Hey. Ha marka kale qolkiisu ama baaho ama u baahan ama adiga xamaasada kugu kacsan ama yay kugu kacsan adiga kuu taala. Horta dumar oo yaa idin yidhi idinku yacni xaqiina ma raadsan kartaan haye ee ma rabo ma rabo qolkiisaba ma geli karaysid waa garta jaaniskiisa laakiinse waa khasab marka haye jaaniskiisaas unbuu inuhu ku imaada oo hakrasho ku jirto weliba may hakrasho ku jirto deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ilmihii saddexaad in xaamiladiisa ahaa waqtigii markaa koroonaha weeyaan baan dhakhtarka tegay waan fooshay dhakhtarkaan tegay waa keligay taxi message baan usoo qora walaal waan foolan dhakhtarka iigu kaalay iima yimaado ilama soo hadlo taleefanka igama qabto malaa 20 jeer ku dhawaad baan garaacay meeshii keligay halkan haddaad eegto waa gidaar halkan haddaad eegto waa gidaar qof kula soo hadlay qof saad qabtaa ku odhanayo qofkii aada u foolanaysay isaga ilmihiisa u dhalaysay dhowr cashaan halkii ku foodanay ilmihii baan soo dhalay keligay marka caruurta kale ma isagaad kaga tagtay mise hooye ahaysa xaafadayadi xaafadiini baa hayso ubadkii xataa waru ma hayo ha haye waan imi gurigi waan imi ilmihii yaraa baa soo qaatay gurigii baan joogaa markaa depressionki wuu iga batay madaxu saasuu ii kacsan yahay guriga markaan imaado hadal wanaagsan ka heli maayo kaaga darana ma shaqeeyo anigu iskuulkii markaan soo ay usoo guursaday baan iskuulkii ka haray guriga adeegiisa isagaa soo iibinay raashinka isagaa soo iibinay khudaarta isagaa soo iibinay wax kasta oo guriga looga baahdo isagaa keenaya aniga laakiinse dharkayga weligii noloshiisa imu odhan hoo dirac shiidaad u baahantahay hooyaa tahay inaad guriga joogtaa tahay umul baad noqonaysaa maryihii waa dhammaanayaan noloshiisa ima odhan shilin xitaa gacanteeda ma soo gelin okay adeega guriga isagaa soo adeegaya adeegii isagaa soo adeegay markaad weydiisato ma ku siiyaa markaa ha maalin markaad u baahato ila inan baa tahay dumar baa tahay waxyaaba khaasa jira dumarku ay u baahan yihiin markaan ku idhahdo maanta waxaasaan u baahanay maanta kale u siinaya beri haddaan idhaahdo ama saa dambe oo kale waxaan kalaan u baahanay xulsoonnagii shalay ku siinay lacag baahi badanida adigu okay waa garaacasho waa nin garaacashada haddana feedhyahana ha waa garta nolosha markaan ku jiray ilmihii saddexaad aan soo dhal ilmihii markaa aan ilmahan saddexaad dhal waa ilmihii markuu caloosha ku jiray aanu kala tegayn u ifuray ilmihii oo xoogaa dhowr bilood ii jira oo aan xambaarsanahay ayaanu maalin murannay markaanu murannay buu yiri naa maxaad la murmaysaa horta qayladaad iyo murankaaga badata waan ku furay waa garta waa tii labaad halkii aan taagnaaba xabad bay noqday ay halkii aan taagnaabaan fadhiistay uu baxay markuu baxay wuxuu tegay xaafadayadii buu tegay xaafaday marka horta uu laba cashuu maqnaa walaalkay baan la hadlay waxaan kuhi walaal ninkii uu ifuray wuxuu yiri iskaga kaalay guriga ka kaalay ma rabo markaa ninkan ifuray inaan ka tago guriga weli inaan agtiisa ka tago ma rabo ma doonay inaan agtiisa ka tago markan wuxuu yi odhan jiray markaa markii hore wuxuu yi odhan jiray maskaxiyan buu yi abayusay wuxuu yi odhan jiray caruurta markaa aad buu jeclaayo uu qaadqaadi jiray wuxuu odhan jiray caruurta yareere aan jeclahay haddaynu kala tagno ma uma imaan doono agtoodana kama soo wareegi doono markaa markan waxyaabaha ugu badan ee igu soo dhaadhacaya waxa weeyaan caruurtaadu ma bilaa aabay noqon doonaan uma iman doono ma soo sheegan doono gurigii baan fadhiyan ka dhaxooyaya walaalkay baan garaacay wuxuu yiri iskaga kaalay muu ku furay haa guriga ka kaalay waan dhigay haddana hooyaday baan garaacay hooyay waan ninkii uu ifuray ifuray aa fureen maxaya way yaabtay hooyo markaa umuu tigi aba casho kadib uu tegay walaahi waan jeclahay walaahi waan rabaa walaahi faadumo kama maarmo walaahi waa noloshaydii igu celiya raalli ahaada raalli hayga ahaato marka waan jeclahay xoog baan u jeclahay kama maarmo caruurta waa aniga ka fikira laakiin xoogaa isyar geejis baan sidiyo waxaan idhmay ninkaa ma rabo yaan laygu soo celin adoo jecel baad isyar geejinaysaa yaniafkaan ka idhi afkaan ka idhi laakiin qalbiga ilaahu ninkayga ii soo celi baan kale haye isyar aad kaba isleedahay yani ha waa ka yimi waa ka lugahay qabsaday maanta lugahan ku haystaa maanta oo keliyaatay aqbal waan ku jeclahay shaydaan baa iga saarid caleeyey shaydaan baa iga soo saaray may haysaa inaan sameeyo halkanu ka calacalay markaan waxaan isiri markaa noloshiisa maad arag isagoo lugaha ku haystay malaa maanta uu isbedelay malaa maanta nasri baa yimi haye
واي هبان إلي ولا يقول سوى عليي قريقي بو يمي لبادي عشاء هورا لبادي تطبادي هورا سيدي عادة هاي بو هرا رف عرورة أميد عرورة والكن جي انتظر كاري سيدان سامي كان سامي لبادي تطبادي مركا أو هرا رف تاهي أيا بيبي جي نمبر فور يري السلام عليكم وعليكم السلام. بيبي جي نمبر فور مركو خبصدي وحنقول ايه ولا المها جيبان علوشو كسيدة المهنان على وشك كسيدو مرة بو انا سيدي لبدي المظهر المها او هري ما هي لبدك لو استرس ما كو دال يو اوهين بان كو قاعده بان كو دغاي مرة بو سيدي الك ايجي الى علي ولا استرس كي غدا سيده حتى اتاي نولوشو كوجير واي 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 ماي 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 وان كو جيري وان كو جيري يا مركو هوبسداي وا سيدي داس انا هانا يا استرس تم بك مغلينيا هاي مركو هوبسداي انا المهي على وشك كو قاعده رون ايغا تahay ايو برتيسي ريفل دي بوقات قياستي مر والبو او راد قادو هلكيسي بكميسايا halkiisi واضح. kiiba maaha hadalba hadalku ka adka hadalba hadalku ka xuma hadalba hadalku ka qalloocay nolosha noloshay ka sii adkayd qolkiisu iska seexanaya agtayda kama soo wareegayo ilmahaas aan qaado ilaa aan ka dhigayo salaam calaykum ma jirto waa gart noloshii markay sidaa tahay ay aan oohin aan maxaad muxuu saakoogu gelaya maxaad ku samaysay yaad wax ka galabsatay xagaad nafsigu kaala socdaa intaana isla sheekaysanaya intaa waxay ii tahay habeen kasta oohin iyo murugo iyo calaacal naftaydan weydiinay ka muraayadan hortegayo mara markaan xidho waxaan socdanayaa kuma qurux badnido si sibaad ku tahay marada waayo ninkaaguba ood qurux badan tahay kuma yiraahdeen haddaad uu ku odhan lahaa هاي haddaad maradan ku soo baxayso anigii waxaan iska qaaday cuqda أدقي ما بس بهدلي هاي ha ma maskixiyan baan u dhintay واقرت ان waxa dhacday ilmihii baan soo umulay هاي قياستي سو أدور depression ki قرقة depression ki marka ya قرقة كمان حوسه ما يسو ma yaa taraag le taraag booda taraag booda todoba asho magnaada ma khasmi maada هاي ان ilmihii afraad baan soo umul marka depressionki uu iga batay uu iga batay uu iga batay waan qarxaya waa garta cid aad ku nafisto la sheekaysato hooyada iyo faamilkeeda waxayba ka aaminsan tahay hooyaday inankan inuu khadar yahay inuu khadar yahay bayba ka aaminsan tahay ايه ma hebel baa waxaa samaynaya haddaa tiraaoy hebel waxaas igu sameeyay ama saasiir ama noloshaasan ku jira ma hebel wayba aaminsan tahay way qurqursan tahay waa garta adigaaba shaydaamada adiga ninka kadeeday adiga sidaana aniga lay tirinaya haddaaban isaga magaciisaba soo qaad ايه waabaan hayla ka ايه waxaan ku yidhi ilmihii afraad baan soo umulay ina yar markaa depressionki markuu iga batay ilmaha yar markaan saa u eego ilmihii kalgacayl hooyonimo waan rabaa ilmihii inaan ka hergareeyo baambarka ka bedelo caana siiyo naaska siiyo laakiin ma dareemayo kalgacaylkii hooyo ma dareemayo laano depressionki baa iga batay هاي قلبي ilmihii أمرك ilmihii markuu laba jeer ooyo waxaan isleeyahay ilmaha yar intaad qaado digsiga ku rido biyo ku shubta dab gebigeedaba ma karkarisaa dabka ma saarta سبحان الله هاي waa depressionki baa xoog iga batay هاي ma xamilayo ah waan tegay marka dhaqtarkaaga لما sheekaysatid waxba uma warantid miya may markaas laakiin kadib baan u tegi doonaa laakiin markan cid aan u waramo iyo cid wax iga dhageysanaysa iyo waxa igu noqotay ninkaasoo kadinkaa markuu kasoo galo hadal halgaada iyo hadal aana kasoo noqon igu tuuraya iyo noloshiida saas weyaan iyo ilmaha dhal umul kan qaad kan dhal kan qaad kan dhal lacag ma arko ma shaqaysan karo caruurta iskuul uma ogola keerka caruurta la geeyo uma ogola halkaa inaan ku abuyusnaado caruurta hayo shilin aanu isiin maskaxdana uu iga dilo calooshaydoo madhanna aanu ogolan ilmaha markaan dhalo inma kale midda kale ilmaha uur baan kuuleeyay markaan dhalo xitaa kuma farxayo u oh maasha allah uur baad ilaa xitaa ma odhanayo ma kala jecla هاي waxaa dhacday depressionkii iga farabatay waanigan isla ilmaha yar ma karkarisa ilmaha iga yara سبحان الله dhakhtarkan tegay irbad baan soo qaatay markaa irbadii garabka dhasha kale korinaysay ayaan soo qaatay هاي irbadii markaan soo qaatay ayaa waxa dhacday ilmihii yaraa markaan irbadii soo qaatay irbadii waan ku xanuunsaday
ربطي مثلا كو حنوصدي ان كو دبر فرن لا يراهدو دمرك كو دعا ايغو دعاي واضح. ادنا وحل يقول اربطا سبب ايسا اربطي وان اسكا سو ساري هاي اربطي مرخا اسكا سو ساري مدين ادنا تلاتة هي شنو دور بلوت المي هي شنو دي واكي يري سلام عليكم كي شنو وانقرت ينوت ري كي ينوت شنو ري هاي كي شنو مركو يري سلام عليكم horta ninkii baan markaa nacay waanigan ilmahay geeda culayskii aan saarayaa ilmihii markaan saa aan karaahsanayo ilmihii raa usaa u qaydiyo ها isagii baan nacay marka marba marka ka dambaysa in baan ka fogaanaya marba marka dambaysa waan ka sii fogaanaya marba marka dambaysa اوكي qalbigayga uu ka sii marba marka ka dambaysa nacaybkiisan sii xambaaraya هي waan kacay ilmihii شناد markaa intaanan ogaan ilmaha شناد ayaan hooyaday waxaan ku wuli isagu markaa taraag buu ku maqnaa waxaan doonaya hooyo inaan shaqaysto waxaan doonaya inaan shaqaysto noloshii way igu adkaatay ninkani waxba ima siiyo dhar ma iibsan karo kareem ma haysto cadar ma haysto wax alaale waxaan haysto wax guriga la keeno la cuno mooyaane wax kaloo nafteena aan haystaa ma jirto واضح. markaan waxaan doonaya inaan شaqaysto ايه haddaad hooyaday tahay ood aniga idhashayna maanta waxba kaa yeeli maayo laakiin haddaad hooyaday tahay ood aniga idhashad iga naxaysona ha i odhan guriga fadhi iyo ninkaa u fadhi halkaa u sandulo mar dambe ha i odhan ninkaana waxba ha u sheegin واقرس waaye bay igu tiri iskuulladii caruurtan raadiyey iskuulladii caruurtan soo xareystay caruurtii baan iskuulla geeyey qaybtii keerka la geynay keerka geeyey ايه shaqadii baan bilaabay واضح. markaan shaqeeyay markaa aan hawadii u baxay oo leedhii u baxay oo aan u tegay aan u tegay dhakhaatiirtana la sheekaysto aan u tegay oon dhakhtarkaygii la kulmay oo aan xoogaa markaa soo yar nafisayo oon shahwad leedhi soo qaatay oon soo shaqeeyay caruurtii iskuulladii geystay oo noloshaydii soo kabantay ayaan bebigii شناد inuu caloosha ku jira aan ogaaday هاي umaan joojina bartaydii ayaan shaqadii ka sii waday واقرت شنو حين كيسي بلاب ha markaasuu wuxuu yidhaahdaa markuu yimo ogaaday inaan شaqeeyo ha soo fadhiisato guriga ha timaado hooy ha fadhiisato guriga ha joogto caruurteeda ha haysato aniga siinaya waxay u baahan tahay هاي waan diiday waxba واقرت yuu isiin ha anaa shaqaysanaya هاي waxba ugama baahan waan shaqaysanayay halkii baan shaqaynayay caruurtii iskuulladii geynayay isagii markaa waxaan bilaabay inaanu guriga markuu saa usoo galo ilaawal anaa la hadli jirayba kama baan maalmi jirinba waanu tegi واقرت jiray haddaanu isleyno aniga soo maslixi jiray walaa raalli ahow 7 casho ayaan muxuudiin oo daba socon jiray inaan raalli geliyo wuuna jira maxay kaa daba dhigay de ish igu diiqadoona maxay kaa daba dhigay ii daba socota idaa raalli ahow leyn 7 casho walaa raalli ahow hadduu iga aamusan yahay guriga wada joogno waxaan dareemayaa diiqad واتسوس سويسا ولا لله ha 7 casho igu qaadan jirtay inaan ilaahdo walaa raalli ahow هاي raalli ahow kuliyata aniguna anigu ka khaldanayn isagu iska xanaaqay هاي guriga hadduu joogo waxay هذا ahaan يسجل جرتي khasab بحناية inaan la hadlo يا واقع واحد هيد قفت لمن هذا أنا يسجل هالقلين بحناية مرة اسمي سالي قليل بحنايا هاي المهي شناد مركان علاش ku qaaday ان شقيستي عروتي سكول لقيستي قلبي عيب كيسي بوحي وحان دريمي مركا قرقا مركو إيمانا إنان أنا قيساقا كتي قدوضو مركو برضو إلا حدلو عن جي قدوضو ايه رينوت ها مركو أنا سلام عليكم إلا حدلو عن جي قدوضو واقرت لان لا هادلين وحبا ويدين وحبا وسامين وحبا كودرسن شقيستي أرجي عروتي دينا اسكولادي جيستي أرجينا نقولك يا بيوسكي كبحي 20 سنة ترى ما عندي شو كورسني ايه أرجينا أبيوسكي كبحي عروتي دي اسكولادي جيستي أنا صار شقيستو نلاش يدي هرا وطاي هو يدي له هذا هو يدي ده واحد ترى أنا وهذا شقيسان اسمه أوران كريا شقيسان يلا ترون شقيسان يا هي أرجينا نلاش نسبد اسبد شيء دهنا واحد عادي المهي حلي كان أمولي بقى لكاري واقف تختار كيف أنت جي تختار كيف شو قرت يقيم مرحبا سان كل محاد صوت أنت واقف مرحبا سويري وحن صوت أنا إن وكل شو جم سان كل حبا يلي شو جنا يجا بحمسير والله بلا تلا إن أنا بحين هي سانتي دي بات خال شيء دي دي أردا لا إساسا نقوم غنا وأمرك يقوه في الرئيسي أنا قا أمولي يا محيدين وسبتال كي يقيمي أنا قا وعي هي ولا عليك ولا 18 لباتن شهر وعي تليفون كي يقول لي سنتري واقف maanta naga doonay cidina u yeedhan ayuu ii yimi isagoo orday markii u horeysay u furo oo uu ifurayna ee uu iga baxay ee aan qaadan la'aa
waxaan wacay 120 jeer baan ka tiriyay inaan intaa wac taleefanka waan waca waan ka jaraa waan waca waan ka jaraa waan waca waan ka jaraa. Qofkaygi sida taleefanka loogu dhageysanayay iminka aniga iyo le bax ayuu ileeyahay, ma baxayo islaanteedii baa tahay foolanaysa saan u baxaa. su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, go'aanka ama adiga un baa qaatay mise qof baa kula taliyay? May aniga un baa qaatay, waayo markaad qofka jeceshahay uu ku dhaawaco in nacay baa kuu gelisa, haddana uu ku dhaawaco nac baa kuu geli, haddana uu ku dhaawaco dhaawacii markasta wuu dhaawacayay, kelmadii markasta wuu igu tuuray, huquqdii markasta wuu iga siinayay, nacaybkiibaa still full fuulay Okay. ايه qalbiga. ha اها waa masoonigan kule markaan arko markaan ilmahan shanaad qaaday waan ka diiqadoonaya markuu guriga soo galo. انه وضح ايه markaas wuxuu ilaahay waad inacday dee waad inacday beryahan ima rabtid maxaa kugu dhacay maxaa ku bahalkiyay buu ileeyahay. هاي waxa uu ileeyahay aniga markaa ma maqlayo ah واقرت war ilmaha iska bax baan kuuri. markaas wallahi bilaa tala inaana baxay islaanteedii baa foolanaysa saan u baxa. wuu kaga dhabeeyo bartii buu fadhiyay intaan foolanayo dhan ilmaha inuu ka ilmihi. jaruba diyaar u yahay dhe. ha ilmihii baa dhashay ilmihii buu soo qaaday. marka aniga waxa ii go'aana muxidiino maalinta aan saa u dhalo ilmaha inaan xaafad iyadoo dhan intaan isugu yeedho aan idhaahdo ninkaasi 2 jeer ayaan anigoona raalli ka ahayn uu ifuray. maanta anigoo anigu raalli ka oo dalbanaya oo iga soo dhammaatay ayaan rabaa warqadeeda inaad iga siisaan. taasaa go'aankaasa meel ii yaala. waa gartay haye gurigii markaan saa u nimi aan dhaha ilmihii aan saa u dhalay ilmihii soo qaaday gurigii baan nimi isaga ay horboodaya. umul baa tahay halkan fadhiiso ha dhaqaaqin cuntaan kuusoo karinaya anigaa ku umul saaraya. cuntuu soo kariyey caruurtii buu u meedhaya gurigii buu ka shaqaynaya lugihii buu ii masaashanay ilmihii raabu saa iila horboodaya. anigii go'aansaday in aan ninkan markaan saa usoo dhalo dadka isugu yeedho iska furo waan yaabanaa dhanka dhegta iyo dhabankaas ku haya saasaanu eegaya. أصحابي markaan تيم بطاتي واحد يوديني يا فاطمة وقوان كام يكس عنا يسامي سو اسبدل باي مانا يا موسى سيما دم بولي يا سوقرا هاي markaasu marba dhinac ordaya. markaasu waan wixii hore waan ka waantoobay inaan waxaa ku idhaahda may ahayn hadallada qaar inaan ku idhaahda may ahayn. raalli ahow qalbiga ii fur walaal waan ku jeclahay beryahan waad inacday kabash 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 taasu haya. ايه muxaydiinow ilmihii markaa 5 bilood buu hadda jiraa. sheekadaasina waa sheeko ilaa hadda socota. ilmaha beebigaa shanaada 5 bilood ayuu hadda jiraa. ايه 5 bilood sidii iska muu bedelin oo sidii buu u kabash kabash leeyahay sidii buu caruurtii ugu maydhayaa cuntadii u karinayaa gurigii uga shaqaynayaa kelmadaan idhaahdo uu halkaa horteeda usoo dhigayaa. aniga qalbigaygii laakiin weli damajkii baa ka buuxa weli qalbiga umaan furin. waan garta ciddii u horreysay ee qisadeeda la wadaagaana waxay ahayd tiim adkaatay xitaa xaafadeeda ku dhaho. صح هاي aniga oo dawareersan oo dawaqsan oo shawaqsan ayay inantaasi tilmaan tiim adkaata kusoo biiray. markaan arkay qaar iga daran aniga ayaan sida adigu xoogaa waaba laygu yar qaati. ماشي markaa uu helbaadin tihiin bay tir gabadhaasi talana waan idinka rabaa maxaan sameeyaa. waa garta waxaan hadda ninkaasi ma idinla tahay inuu saa ku sii socon doono. anigu ma jecelin gurigaygu iga dumo oo caruurteedaasi yari caruur kaloo ka aabba gooni aan u keeno. صح haddana damajkiisaan ugu dulqaadanayay ugu dulqaadanayay maskaxdaydu inay qaraxdo ayay ii yar u jirtay صح inta aan iminka umulay maahaane. 5 beebi aan umulay beebigan ugu dambeeya aan shaqaysanayay iyo beebigii ugu horreeyan aroos ahaa maaya 3 beebiya kale waxaan ku dhalay waxaan ku dhalay uuhin iyo dibreshan iyo qoomamo iyo ciid. ilmahan yar xataa hadda aan dhalay mararka qaar ba weli dibreshankii uu igu jiraayo. xoogaa markay ilmaha yar qeyrsa marbaa saada mindima ka taagtaa mindiyaha xitaa gurigayga waan ka qariya هاي weli ma xakamayn karayo naftayda weli ma xakamayn karayo dhaawacii iyo dibreshankii badnaaya i gaadhay. واقف maalin baan u sheegay isagoon ku yidhi xitaa anigu aan marbaan isiri istil oo gaadhigayga anigoo wada aan isiri gaadhi taraago iga hor yimi baan isiri ma isku dhigtaa ma ku dhufataa adnimatide. marka qaar waxaan gaadhay inaan haa marka qaar waxaan gaadhay inaan anigu naftayda xitaa dilo. waxay tiri waan u sheegay inantaasi maalin baan isaga u sheegay iminka intaa 5 bilood aan kuuhi waxaan ku fikiray inaan isdilo waxaan ku fikiray inaan caruurta yarar xitaa dilo adigaana u sababaha kuuguma sheegaya inaad iga naxayso. laakiin waxaan kuugu sheegaya maadaamaan hadda aan kuu arkay qof caadiyo aan wax qalbigayga ku jiraan oon u sheegi karayo waa garta
حناقي وبحي وصار نقضي ساد سكتر هذا وانكو ديليا انا ومحانكو